وأنا أقول لك أنا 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 يشروع لك على ذلك ويالا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسور دواد وركتي فيك عالمي سومالي شنل استوديو هم قال لذا نيروبا يود كيجي مانا يا أنا قنا وسعدي عبد الرحمن عبد الله قربي وقضى بضا وركا نذهن وحاكم إذا مقالة لندن يا وحا كفر مشروينه لوغ هاد الياريمها الصومالية يدو كلان كاسين كسوق يبقين وقام يالك سعودين كبادن كنتن دولدود إيوه هاي أدو عالم يا وحانا كلان كشرق دومين يا مدحوين هاد دولد فرالك الصومالية حسن شيخ محمودي رئيس الوسهراء دلك بريتن ديفيد كامارون إن عكان لحرنتو وكسعون يا شركة لوغ هاد الياريمها الصومالية مقالة لندن يا وحا يشيق يان إن بنا بحيو قرن لوغ سهور جيدو قرن لوغ تاغير يو هالكاسي كدعين magaalada muqdisho banaabax lagu taageerayo shirka ka furmay magaalada london ee looga hadlay arrimaha soomaaliya ayaa halkaasii ka dhacay xaafada isliye magaalada nairobi ee soomaalida ku dhaqan ayaa sidoo kale yana aragtiyo kala duwan waxay ka bixinayaan shirka arrimaha soomaalida looga hadlayo ee haatan ka soconaya magaaladaasi london ee xarunta wadanka britain مدحوينها كسومال لان محمد محمود سيلايو هي مقالة هرقيسة وحا وكوقة بليس راكيل كسعوتي آد فريقه ذو يهيد الكاسي قدر وسيارة دمالية دبود لان وحا يشاكتي إن مركاسي أنا جوجين استعمال كشن طبقول أشيلن كسوماليقا يدوغن عصدان وكوة مرتين أي استعمالان لعكتاسي قضبا دا يقضبا كلا داود يلقورلو داود دونتان بلساتن كسو دوادا قدر ذيكي بلشدا وركي يوفيتسن مقالدة لندن يا وحا كفر مشروينيه لوغة لياريمها الصومالية إذا كلان كاسي كسوق يبقلن وقاميال كسعودين كبادن كنتن دولة ذو ذهيادة عالمي وحنا كلان كشرق دومين يا مدحوينها دولة فرال كالصومالية حسن شيخ محمود يريس الوسارها دالك بريتن ديفيد كامارون كلان كايا جندياش لوغة هدلي وحا كميدا سيدي صومالي لوغة تاقير لهادن كامان كقرصور كياريمك لي وحا وربحينتا إنو قد ياريي عبدكرين علي كار shirka loogu talagalay Soomaalida oo masaaki ka furmay London ayaa waxa hadalka bilaabay oo dadka soo dhaweeyay raisul wasaaraha dawladda Britain waxa uu sheegay in Soomaaliya u baahan tahay taageero iyo caawimaad dhan walba ah wuxuu wax ka yiri dhibaatooyinka Soomaaliya saameeyay oo ay ka mid tahay argagixisada iyo qaxa qaxootigu wuxuu sheegay in Soomaaliya uu ka jiro faqriga adduunka ugu daran oo loo baahan yahay in Soomaaliya laga taageero oo uu yiri in ka badan half dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin hal dollar in ka yar maalintii David Cameron ayaa ugu daaqay Soomaaliya lacag dhan 10 milyan oo ah horumarin iyo 15 milyan iyo bar oo loogu talagalay ballaarinta ama labalaabida booliska Soomaaliyeed. David Cameron ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku dhiirigeliyay inay dawladda Britain la tahay saaxiib caawinna doonto Soomaaliya. Intaa kadib waxa hadalkii qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay Few weeks ago I planted a young sapling tree the gardens at Villa Somalia in Mogadishu to raise the issue of deforestation. And it got me thinking, what does a young sapling need for it to grow into a strong, healthy tree? It needs to be supported with a strong stake, it needs to be watered and fed, and it needs to be protected from animals. You know, kabari geed yar madaxtooyada Soomaaliya waxa uu yiri sida geedkaasi ugu baahan yahay qorrax iyo biyo ayaa dawladda Soomaaliyeedana ugu baahan tahay taageero dhan walba inta ay ka taabagalayso waxa uu sheegay in ay Soomaaliya maanta dawladda ka jirta ay tahay Soomaaliya la aamini karo oo diyaar u ah inay ka baxdo khatarta iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya ay hore ugu jirtay waxa isna hadalka qaatay ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya oo sida muuqanaysay
aad ugu nuxnuxsaday muhiimada ay leedahay in lala dagaalamo argagixisooyinka ka jira geeska Afrika Al-Shabaab ha ugu darnaadaan waxa kale hadalkiisa laga dhadhansanayay in dawladda Soomaaliyeed culays ku saaray arrimaha federaalka oo abriyahan dambe ahayd waxyaalaha ay dawladda Soomaaliya iyaga isku khilaafsanaayeen marku shirku in muddo ah gudaha ka socday ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud dibadda ugu soo baxay warbaahinta Soomaalida si uu warbixin u siiyo waxaanay ahayd warbixintii maanta waa fursad weyn Soomaaliya waxay sharaxaysaa baahideeda iyo tahdi iyo challenges ka haysto adduunyaduna way dhageysanaysaa fursadaasina way furan tahay shirka saaka uu furmay si fiican u ku bilowday waxaan galeynaa hadda shir ku saabsan issues ka Soomaaliya khuseeya sida amniga sida maxaa waa justice ka sida maxaan ku yiraahday human rights ka sida economic recovery ga service deal marka different sessions ayaa hadda socdo oo wasiiradii iyo specialized teams ay ku jiraan wayna fiican tahay waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa Soomaaliya inay wax weyn shirkan uga soo bixi doonaan waxa shirkan ka soo baxana dawladda Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inay gaari doonaan dadka Soomaaliyeed meel kasto ay ku nool yihiin hadii ay ku nool yihiin Somaliland Puntland South meel walba marka waa maslaxad u timiday guud ahaan dadka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan waxaad nooga warantaa bal shirka maanta halkan ka dhacay iyo waxa uu Soomaaliya ku soo kordhin karo بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت هلكن مقالات لندن لانكاستر هاوس أو جوبت أنت هاجن هاي وحكت عشر سومالي دو لا ده هاي سومالي هو جامين هيسو دولة إنكريس كنا نقول ساعد دي إن باش عالم كا إيه مارة تياري ما سومالي لوب نيجو نجانا كان عيان شركة رنتي وشركة دون شر ردي هرة وشر دولة دو إيه جامين هيسو وشر إن مارة دولة دو إيه صاد ديار سي قرشي هاش ودن كلوجا ساري لها مرحلة دو كجرو han noqoto sidii amniga xal loogu heli lahaa oo madaxweynuhu aaminsan yahay halka kaliya inuu yahay Soomaalidu inuu ayeeyada ka tashato amnigeeda iyada cashato sidaas daraadeed ciidankii sidii dib loogu dhisi lahaa loo heli lahaa tayeyntooda loo heli lahaa qalabeyntooda qorshihii oo tafatiran oo dhammaystiran ayaa loo bandhigay maalinta maanta beesha caalamka sidoo kale dhankii dib habeynta garsoorka oo la rabo wadanku inuu cadaaladdiisii iyo sistemkiisu noqdo mid kalsooni gelin kara shacabka Soomaaliyeed isagana qorshayaashiisa ayaa la wadaa oo loo bandhigay iyo qorshe kale oo ah kalsooni gelintii dib u habaynta maaliyadda oo iyadana maareeyay la bandhigay ujeedadu waxay tahay in beesha caalamku ay ku taageeraan dawladda Soomaaliyeed priorities ka ay sameysatay iyo sidii waddankan uga saar leed marxaladda uu ku jiro loo gaarsiin lahaa marxalad shacabku ay kalsooni ku qabaan dawladooda iyo horumarka ay helayaan waxa isku haray madaxdi oo ka wada hadlay wixii ay shirka isaga yimaadeen waxaana galabta aanu ku balansanahay shir jaraa'id oo loogu talagalay in lagu soo saaro warmurtiyeedka ay madaxdu ugu talagaleen in laga soo saaro shirkaasi Cabdikariin Cali Kaar Somali Channel shirka Soomaalida London waxa galabta la soo saaray warmurtiyeed ka soo baxay shirkii Soomaalida London waxa shirku guud ahaan ku saabsanaa sidii Soomaaliya beesha caalamku ay uga caawin lahayd saddex meelood nabadgelyada garsoorka iyo maamulka dhaqaalaha dawladda waxaana dawladdu shirka ku soo bandhigtay aragtideeda ku aadan meelmarinta federaalka ansixinta dastuur rasmi ah iyo qabashada doorashooyin xor ah 2016 marka qodobadii ka soo baxay shirka warmurtiyeedkii ka soo baxay waxa ugu waaweynaa waxa shirku soo dhaweeyay qorshaha dawladdu ay ku damacsan tahay inay ku xaliso xaaladaha dastuuriga ah ee taagan oo ay ka mid yihiin qaybsiga awoodda khayraadka iyo maaliyadda ee dawladda federaalka iyo gobollada dhinaca kale nabadgelyada waxaa shirku soo dhaweeyay kordhinta waqtiga amisom ay golaha amaanka u kordhiyeen waxaana dawladda federaalka xusuusiyeen inay oofiso waajibaadkeeda kaga aadan dhowrinta nabadgelyada dadkeeda iyo wadamada dariska ah ugu dambeyntii ayaa waxaa shirku isku raacay in Soomaaliya ay sameysay horumar la taaban karo waxaanay u hambalyeeyeen intii suurtagalisay horumarka oo ay ugu horeeyaan shacabka Soomaaliyeed dawladda federaalka ah mudanayaasha baarlamaanka bulshada rayidka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed shirkan ayaa ah shirkii labaad ee Soomaalida loogu qabtay magaalada London waxaana la garanayn waxa uu ku soo siyaadin doono siyaasadda Soomaalida iyo sida uu wax uga tari doono dib u dhiska iyo dib u istaaga dawladda Soomaaliyeed Cabdikariin Cali Kaar Somali Channel London dhinaca kale xarunta uu ka soconayo shirka ee magaalada London ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhacayaan banaanbaxyo haddaba warkii ugu dambeeyay kulankaasi iyo qodobada looga hadlayay banaanbaxyada halkaasi ka soconaya qaabkay u dhacayaanba waxa warbixinta ay nooga diyaariyay Cabdikariin Cali Kaar waxa halkan oo ah waxa halkan waan sida uga fogeyn halka uu shirku ka dhacayo
كدا عيا مظاهرات يسوع بابلون دات سوماليات أو سكوتشرا قريبا كلا دوان أو فدرال كسوماليات كوسا ليسن وحدنا اعتقدنا تشوبلان أو يوم كم مظاهرات هي دبعتها دا إيش كشكتين مدعوينها ينوكو هيو وحكلونا عن كلا يقولون كم مظاهرات هي خاتم استيد ماخر استيد يوم حان إلى هذا أول استيد أو كل مدوبي أور ليه هذا يو إس بي dadka kasoo jeeda Jubaland state of Somalia baanahay aan ninka loo doortay madaxweynaha Soomaaliya loo doortay culus oo mid ka wad wuxuu duudan yahay federalismka in uu dastuurka gacantiisa ku bedelana xaq ma ahan maxkamadda heeg baa soo joojinayna waxaan doonaynaa state-ka Jubaland inuu cagihiisa ku istaago dawladda waa federalism madama dawladda to federalism inuu noo ogolaado xuquuqta leeynaa anuu magaalada Jubada hoose hadaan nahno Soomaalida ku nool dad isjecelaan ahna tol ee ehel isjecel muxuu isqaraabeesto isbal dhalay abti iyo ayada isku eh isbal inuu xaqayn waxa xaq ku leeyno inuu nasiyo way halkan muxuu caalamku maanta isugu yimid ayaa waxaan rabnaa inaan u sheegno in madaxweynuhu nidaamka lagu soo doortay dawladda federaalka ee Soomaaliya inuu ka leexday taa ayaan rabnaa caalamka inaan u sheegno in madaxweynuhu completely uu ka leexday nidaamkii federalism-ka ee ummada Soomaaliyeed ee ku dooratay dawladan muxuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay taa ayaan kaga soo horjeedaa inaan caalamka u sheegno ما هرت هذه سومالي وحلا قبنا يو إن وحلا دي عدنا بديدي كرتوا على ربع لكن وحكاه الرئيس سؤال شاء ما هي حسن محمد علي سوني سومالي إن وحلا قبتر ربع شوارت هو ماذا وأن دون يا سومالي يبور بركة كسب بحدي لبي لبعتك سوري ذكر عليه أو كو أبوره دجال سكية أي أم وغدا أو كو هذي ما هو قرصان روي عدستي عبد الكريم علي كار سومالي شانل لندن magaalada muqdisho banaabax lagu taageeray kulanka ka furmay magaalada london ee looga hadlay arrimaha soomaaliya ayaa halkaas lagu qabtay faahfaahinta warkan ee magaalada muqdisho nooga soo dirtay wariye halka ay nooga soo waranta nimca maxamed bashiir dibadbaxan oo ahaa mid ballaaran isla markaasina lagu taageeray shirweynaha looga hadlay ayaa soomaaliya ka furmay magaalada london ayaa waxa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka cabdi faarax shirdoon saacid xubna ka tirsan golihiisa wasiirada kusimaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir gudoomiyaha ururweynaha haweenka qaranka soomaaliyeed madax dhaqameed iyo kumanaan isugu jiray haween iyo dhalinyaro ka kala yimid 17 degmo ee gobolka banaadir kuwaas oo qaarkood ay ku labisnaayeen dharka hidaha iyo dhaqanka iyo calanka soomaaliya madasho dibadbuxu ka dhacay oo lagu magacaabo beerta nabada ayaa lagu xardhay sawirada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliya iyo Britain iyadoo sidoo kale dadka dibadbaxa ka qayb galayay lulayeen calamada Soomaaliya iyo Britain oo iyagu hormuud u ah shirka London oo ay ka qayb galayaan in ka badan 100 dowladood oo ka socda wadamada caalamka gaar ahaan kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya isu soo baxan loogu magacdaray taageerida shirka London oo suugaan ka turjumaysa qiimaha nabadda iyo midnimadu ay u leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen kooxaha hoblada waabar iyo barbaarta gaashaaman ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Cali Axmed Guure oo sheegay in hadafka dibadbuxu uu yahay taageerida iyo garab istaagidda hadafka madaxda dowladda federaalka ah ayagoo taageeraya shirka ka socda maantay ay tahay 7 bisha May 2013 ay isugu soo baxeen inay taageeraan way kaga mahadcelinayaan waana ku faraxsan yihiin mudane ra'iisul wasaare shacabka degan magaalada Muqdisho horey ayay u taageeray dawladda federaalka ah oo madaxweynaha ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud aduguna ka taageeray wasaaraha maantana waxay u taagan yihiin inay taageeraan go'aan kasta ee dowladooda iyo madaxdoodu ay gaaraan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhankiisa la hadlay dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay ku rajaweyn yihiin in qodobada ka soo baxay shirkaasi ay noqdaan kuwa soo celiya rajada ummadda Soomaaliyeed soo baxaan isugu soo baxay waxay tahay inaan ku taageerno dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadiisa inay taageero buuxda ku siiyaan shirka maanta ka furmay magaalada London shirkaas oo ujeedada iyo hadafka loo sameeyay ama loo sameynayo ay tahay in lagu iclaamiyo Soomaaliya inay ku soo laabatay beesha caalamka iyo dib ugu soo laabatay
Soomaaliya inay tahay wadan muhiim ah oo firfircoon oo ka tirsan wadamada kale ee dunida Soomaaliya nabadeeda inay ku xiran tahay nabada caalamka garwaaqsi caalamka oo idin ay garwaaqsadeen arintaa ayada ayaa shirkaas loo qabtay Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo gudambeyntii khudbad dheer u jeediyay dadkii isugu soo baxay fagaaraha beerta nabada ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in dibad bax uu calaamad u yahay fikirka shacabka Soomaaliyeed ee ka qabaan shirka London waxaana ra'iisul wasaaruhu uu xusay in shirka ay dawladda federaalka ay ku gudbin doonto qorshayaal cadcad oo ku saabsan go'aanada dawladda ee xalinta mushkiladaha ka jira Soomaaliya iyo sidii beesha caalamku ay uga gacan siin lahayd dhinacyada amniga cadaaladda iyo dib u dhiska hay'adaha dhaqaalaha munaasabadan maanta waxay calaamad u tahay shacabiga Soomaaliyeed fikirka uu ka qabo shirweynaha maanta ka furmay London ee Soomaaliya ay ayadu ka tahay cidda la dhageysanahayo cidda loo qabtay hawsha loo fududeeyay si ay waxa ay qabto iyo baahideeda ay caalamka ula xiriirto runtii shirkan qabashadiisu waa fursad caalami ah ee maanta Soomaaliya dagaal kadib u qabsoomay uu ka duwan yahay shirkani shirkii ka horreeyay ee London ka dhacay kii hore waa shir Soomaaliya loo qabtay maaha shirkani waa shir Soomaaliya lagu dhageysanahayo caalamku isugu yimid baahida Soomaaliya iyo fikirka Soomaaliya qabto intay ogaato wixii kala gudboon inay ku dhaqaaqdo Ra'iisul Wasaare Saaciid oo dhanka kale soo hadal qaaday xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya iyo hadafka xukuumadda ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay dawladda garab ku siiyaan qorshayaal uu sheegay inay kula dagaalami doonaan waxa loogu yeero argagixisada caalamiga nooca nabadgelyada Soomaaliyeed cusub aynu u aragno laakiin waxaan jeclahay dadkayaga inaan xusuusiyo la dagaalanka argagixisada oo annaga kaliya maanta ito nugu ahayn gaar caalamka qaybo badan oo ka tirsan ka jirta la dagaalankaas inaanu gacmaha isku qabsanno inaanu saf ka wada noqonno annagoo isku kalsoon maxaa yeelay dad ka quustay nabadda iyo nolosha dad naftoodu aysan waxba ahayn oo adduun iyo aakhirada midnaba aysan wax u oolin oo nolosha ka jecel dhimashada waxa weeye oo aan ataag cad kugu qaadayna tuugo iyo qarxis keliya u taagan waxaa loo baahan yahay dadkeenoo dhani inay noqdaan wada boolis in la noqdo shirweynaha caalamiga ay ka socda magaalada London oo ay ka qaybgalayaan ku dhawaad 10 dowladood oo ay hormuud u yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Britain ayaa looga yeelay natiijada ka soo baxda qaabka ay ugu qanci doonaan maamulada Soomaaliland iyo Puntland oo iyagu diiday ka qaybgalka shirkaasi lama ogo natiijada shirkaasi ka soo baxda waxay kaga duwanaan doonta natiijooyinkii hore ugu soo bixi jiray shirarkii loo qaban jiray dhinacyada Soomaalida nimac maxamed bashiir Soomaali Journal Muqdisho Soomaalida ku dhaqan xaafadda Isliya magaalada Nairobi ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay kulanka ka furay magaalada London ee looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Hadaba sidee u arkaan Soomaalida ku dhaqan xaafadda Isliya magaalada Nairobi aragtidooda waxa mikrofoonka la dhex qaaday wariyaha jaamacadda Barani. Halkan xaafadda Isliya oo ah mid ka mid ah xaafadaha Soomaalida ugu badan ee ku nool yihiin magaalada Nairobi. Waxa Soomaalida halkan ku nool yihiin ay si weyn ula socdaan oo ay aad u xiiseynayaan isla markaana hadal hayaan shirka ka furmay maanta magaalada London. qaar ka mid ah Soomaalida islii ku nool ayaan la dhaxmaray mikrofoonka oo weydiiyay ra'yigooda iyagoo siyaabo kala duwan ra'yiga u dhiibtay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacay waxa la xadar aadan waxaan taageersanahay shirka dhacay magaalada London ee ariga UK waxaan u taageerinaa shirka inay ku soo baxaan waxyaalo aad Soomaalidu u anfaca maadaama aan qaxootinahay isku nool waddankan Kenya waxaan rajaynaynaa shirkaasi in wuxuu ahaa Soomaaliba Soomaalidu ay noqoto dad waxa weeye midooba oo waxa weeye dowladnimadoodii soo hanta madaxweynaha Sheekh Maxamuudna waxa leenahay shirkaasi waxa weeye uu guuleystay Muuse Ali Muuse ayay sii aragtaa shirka London walaal shirka London waxaan aragnaa inuu la isugu yimid laakiin looma dhammaa shirka London qaybihii Soomaaliya oo qusaysay qaar ka mid ah ma iimaan Soomaaliland ma isan iimaanin Puntland ma iimaanin ma isan iimaanin Jubaland
تاس مركا وحوى جاي مدحوينه يلقو فشري إنه يسوق على الصومالي أو يسوق وتقابل لي دل قردن إنه يست إنه سق لندن تاس وقف فشري هدي أنا رأيي كدي بتو شركة لندن رونا هانتي وحن لا هي وفرصة آد ياد قالوا ومد الصوماليين آد وجب هناين وحن دمان ومد الصوماليات ما أنت ملكستو أي جوكتو أن كبرن لها إن اليد سافة وقد جان دولة الصومالية سي أي هوشة سي هو فن وجودته سببته وحل ليه كروا مرك وجوه رئيس دولة الصومالية أي لت ما دقر شيء أي أيضا جارهان جودهان صومالي دو أي صوت ديار صدين أو أي دون يعني اللي وقرب استعو أرتا شركة وشير فشلا ورول أند فايت وحكم يا قيب بل سأنا وحنا كغاضني هرمر شريتونا قيبي oo qaybna Itoobiya ku dara qaybna Kenya ku dara hormar baan ka qaad maantana haduu rule undefined wado hormar baan ka qaadina xasan sheekh maxamuudna mid baan leeyahay fartaag baa ku timid federaalnimadina waa dhinac marti jubbaland waa hortaaganta butland waa xumo ogli xasan sheekh maxamuud fartaag buu ku yimid oo rabitaanka boosaaso wallahi baladweyna ma horistaay kartay bay dhawo ana arintu idin sheegiye Soomaali waa federalism بسم الله الرحمن الرحيم أنا كمجع جوا عبد الله عبد بله إن وحن آب درين كيجا إن أما أي دقيقة أنو موجودين يا شركة كده عيا لندن آد ما بقول كي بقول سودوين يا دولة دا UK آد بسومالي يا وقرب تاجن تاي إن نيكي أنك قريب قلين ين نيكي كقريب قلبا سومالي يا مدحوينه ومتلي يا سلاس سكو صوت الدودو السلام عليكم مجع جوا عبد الساق عبد العزيز ورسامي ndad kale kan waxay qaanan sayga aan shirka london horta soo dhaweynayna hadii aanahay aan dhalinyarada ka timid puntland somalia aan soo dhaweynka badi madaxweynaha ayaan rabaa inaan hal hadal u jeediyo oo ah aan madaxweyne shirka london oo aad tagtid waa soo dhaweynay laakiin ummada soomaaliyeed danaheeda oo dhan ka shaqee federalismka iyo danaha guud ee Soomaaliya ka shaqee iyo constitutionka wadanka la baasiyay Nimcaashi Cabdullaahi Sidee aragtaa shirka London? Shirka London waan ku faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa. Haye, maxaad sidee ka soo bixi kara shirka London? Wallahi rajo fiican aan ka qabnaa. Walaal magacaaga? Aniga Nasrusha Cabdullaahi aniga sidoo kale aad u soo dhaweynayaa oo taageersanahay oo ku faraxsanahay. Xarijiinaya wax badan inay noo qaban doonaan. Thank you very much. Arinta ka dhacaysa London ingiriiska arrimaha Soomaaliya hal mar inay yihiin shuruudihii buuxin oo ay tagtay hal maamul khariyo ama hal koox baan u arkaa raayigeyga iyadoo ay ka maqan tahay awoodda Puntland iyo Soomaaliland taasina waxaan u arkaa dee Soomaaliya inay iska sii kala furanayso aan wali wax xala meesha lagu hayn hadaan ka hadlo shirka London ee maanta ka furmay oo ay ka qayb galayaan dawladda Soomaaliya sawna qabanqaabiyeen dawladda Ingiriiska iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud shirka waxaanu ka rajaynaynaa guul Soomaaliya dhan ayaan guul ugu rajaynaynaa maamulada ka jira dhamaana guul ugu rajaynaynaa maxay la shirka waa shir Soomaaliyeed ee ma aha shir loo qabtay maxaan ku dhahaa reer Muqdisho ma waa shir loo qabtay Soomaaliya Soomaaliya dhan intii ku abtirsata ayuu wuxuu u yahay mira dhal ayuu u yahay magacaygu waxa la yahay Maxamed Ibraahim Cariif Guray shirka sawir aragta London ka furay shirka waxaan u arkaa inuu yahay mustaqbalka Soomaaliya oo soo dhawaaday tayib dhibaatooyii 91 uu dhacday waxa muddo inay gabaabsi tahay ee dhamaanayso xilliga qabiilka inaan ka baxnay dagaal sukay aan ka baxnay hoggaamiyaha kooxeed aan ka baxno rajada Soomaaliya inay soo ifeeso ayaan u arkaa si kastoo ay tahay way muuqataa kala duwanaanshaha dhinaca fikirka ee Soomaalida isli ay ku kala duwan yihiin fikirka ay ka qabaan shirka ka qabsomay magaalada London ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya waxaa sidoo kale Soomaalida isli ku dhaqan ee aad ula socdaan TV-ga Somali Channel oo ka mid ah TV-yada sida weyn u soo tabinayay qabsoomida shirkaasi waxaana aad loo mid dhowraya waxyaabaha shirkaasi ka soo baxay iyadoo Soomaalidu ay rajaynayso in shirkaasi uu noqdo mid guul iyo mustaqbal fiican horseeda Jaamac Dabarani TV-ga Somali Channel Nairobi duwinaha ku dhaqan magaalada Garoobe xarunta maamul goboleedka Puntland iyana waxay rajeyay kala duwan ka bixiyeen kulan ka furmay magaalada London ee xarunta wadanka Britain ka looga hadlay arrimaha wadanka Soomaaliya magaalada Garoobe xinta waxay nooga soo dirtay Samir Cabdiraxmaan Cabdulo halka inooga soo waranta hadal haynta ugu badan ee ay dadku isweydaarsanayeen maanta ayaa waxa ay ahayd
إن أي داد كويسكو وريسانيين شركة صومالي دا وغا فرمي مغالا دا لندن عاريقا انجريس كا قاسي والا شاقين صومالي يا لغو مالقلين ايو اسلامر قاسينا دقالا لغو عرورين ايو هادا با مر انمان تاتيغي غوبا ها اي داد كويسكو يمادان اي مغالا دا قروة عاسيما دا بونتلان ايا وحان ميكرفون كا صومالي چان اللا دحقاضي قاركا ميدا داد وينها كو داغن مغالا دا قروة سيان وحوغو ويديو عرقتي دودا كو سابسان شركة كا سعدا مغالا دا لندن markaa waxaan u mahadcelinayaa Somali Channel ee Chinese ka yanaasiyeen runtii in aragtida umada reer Puntland ama Soomaalida meel kasta ay joogaan ba in laga wareesto in aragtidooda ku aadan shirkan ka socda magaalada London ee dalka UK in aragtideeda runtii wax kasta oo Soomaali midnimadeeda iyo horumarkeeda in wax u keenaya waan soo dhaweeyna waxaan rajaynayaa insha Allah shirkaas maanta halka ka dhacaya saaka subaxnimada maanta wixii ka soo baxay inay noqdaan wax umada Soomaaliyeed isbeddel la taaban kara ku soo kordhiya aanin raxiim aniga magacayga waxa la leeyahay Luul Jaax Samantar een aragtida hadii la iga waydiyo shirka maanta London ka dhacaya oo la yiri Soomaali baa loo qabanaya Soomaaliya federaal bay noqotay Puntland baan anagu nahay Puntland federaal inay Soomaaliya noqoto in Soomaali la helo إن الصومالي عجهاذا يسكت أكتو إن الصومالي يسكت ما دوحي كشقين إذا أنت بنت اللام بيهاي هذا نوع هو أنجو شركة ما أنت لندن كدا عيا دان غير بنت اللام هاي أنجو حبنا عيد النجوم ما شرته عيدنا ركملهن وأنا نكحنا إن ما أنت بنت اللام عريياش الصومالي أهيد وسكان الد الصومالي أنت كشقين إذا إنك كم غنات أدب دان غرما إن محاسري كرت قط بلا كصباح يا صومالي وكان في عكر شركة قط بلا هذا كصباح يا ودك وحلا نقضي دابي دابي hadda waxa weeye in muqdisho in waxa weeye waa daabiyad Soomaaliya kamida inkasta madaxweyni fadhiyo wixii ka soo baxay halkaas imaanay anaga wax naga soo gaaray inuu ma haysto sirta ciidamada noo jirto een hadii aan ka hadlo fikirkayga ku aadan shirka London ee Soomaaliya arrimaha looga hadlayo kula hantii shirkaas waa shir muhiimad gaar ah u leh Soomaaliya oo dhan laakiin waxa hadda faalaha ka soo baxaya moodaa in la marin habaabiyay oo dadkii roolka ku lahaa aan laga qayb gelin sida dawladda Puntland oo kala Puntland waa maamul mudas badan soo jiray een maareeynta role modelka Soomaaliyana kamid ah een hadii oo shirkaas fursadii ay kula hayeen la siin way ama doorkay kula hayeen la siin way oo aysan ka qayb gelin anaguna shacabki Puntland baanahay shirkaas wixii ka soo baxaa ma ayideeno mana taageereen maxaan hadii ay aad wax naga weydiiseen shirka ka socda ama ka dhici doona London ee ku saabsan ayaha iyo horumarinta Soomaaliya runtii waxa weeye haddii shir khayr loo yahay waa soo dhaweyn laakiin ma aragno in uu noqonayo mid sort of fire oo lagu qanco oo bulshada Soomaaliyeed waxtar u noqdo sababta waxa weeye ana federaal baanahay federaal hadaanahay waxa weeye iyadoo aan share power sharing la gaarin ayaa wax lagu heshiiyay midna constitution ko kaleeto yaa la jabsaday khasnad la jabsaday weeye magacayga waxa leeyahay Sultan Xasan Cabdiqani Sheekh Aadan dadka kan ka soo qayb galay ee Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hadii aad isxilqaanteen baraca wada u dhow maarta cadaaladda u dhow mar hadda isxilqaanteen anagu shirka waxaanu magaraysa u aragnaa inaan loo dhameyn laakiin inta isxilqaanteen bal inta isxilqaanteen bal wada cadaaladda u dhow waxaan jeclahay inaan aragtideeda ka dhigto shirka magaalada London ee hasa ahaatee roolkii ay Soomaalida oo dhan ku lahayd midna lagama qayb gelinin lagana madadashan waxaadna moodaa wax gaar ah oo dadka qaar ay wataan sida shakhsiyaadka federaalka madaxda ah oo kaliya oo aysan dadka kale rool fiican ku lahayn aqoonyahannada hase ahaatee marka laga yimaado aragtida dadweynuhu ay qabaan ayaa haddana waxaa jirta in aysan shirkaasi ka qayb gelin dhammaan ba maamulada ka jira gudaha dalka su'aasha ay dadku in badan isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay waa maxay qodobada ka soo bixi kara shirkan oo ay ka maqan yihiin maamuladii ka jiray dalka Soomaaliya Samira Cabdiraxmaan Cabdulle telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Channel magaalada Garoowe madaxweynaha Soomaaliland maxamed maxamuud silaayo ayaa magaalada hargeysa ku qaabilay saraakiil ka socotay aad fadhigeedu yahay dalka qatar sida faahfaahinta warkaan oo magaalada hargeysa inooga soo diray cumar seerbiyo halka inooga soo warama
وفتيغان او كاكوبان افر حبنود او كاترسان حي ادى رافا او كاشاقيسا ارمها بلا ادن مدى ايا اي تايو جيدد وويني دلك او ايما دن سيدا او شغي اغا سمها فولينتا حي ادني دكتور محمد صالح ابراهيم سيدي حاريقا ايوغا چاري لاحايان حارون لقرد ساي مغالا دا حركيسا او لغو باران دونو دينتا يو اينا اندى اندى قد كو سميان حالة بلا ادن مو اي كاجرتا سومالي لان بداية راح يكون عندنا افتتاح لمركز دار الصحابة أو مركز الصحابة طبعا هو لقامة بالتبرع بهذا المركز أو تمويل هذا المركز كانت الأخت أم خليفة الثاني من قطر طبعا وصف المشروع هذا هو بناء عن مركز تعليمي متعدد الخدمات موجود في وسط المدينة هنا عندكم في هرجيسيا نقدر نقول أن يحتوي على مسجد جامع على مساحة 600 متر مربع وأيضا فيه مرافق للمسجد تتبع للمسجد أيضا وخدمات للمسجد وسيرد الدين تيا وقاف تيا تولست يا هودا سومال لان وفتيكا كسر دوي مدارك هرقيسا يوغم هاد علي حبناها وفتيكا ني بوقشة دا يكوي مادين سومال لان يغو شغيين اي رجين يان انا نقنين تيغو دنبيسي يكوي مادان سومال لان هالك وحب سر دوينينا وفتي آدو قالية oo ka kooban saddex masuul oo runtii masuulinta sarsare ee hay'adda RAF la yiraahdo oo ah hay'adda runtii hay'adaha ugu qiimaha badan ugu maalgabeysan dalka gadan ee walaalaheena oo runtii maanta u yimi dalka inay dheedheeyaan mashaariic hore ay u qabteen ay xadhig ka gooyeen insha Allah oo barito xafladaan la qaban doono isla markaana wixii runtii ay dalka walaalahood ku arkaana ay wax ku qabsan doonaan insha Allah ta'ala أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن شاء الله لك أن أنا أقول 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 وفتيغان او مدن لبا عشاء كو قادان دونا دلكا ايا waxay kulan sidoo kale la yeesheen madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu ku qaabilay xarunta madaxtooyada waxaana wafdigani Somali Channel u sheegay in ay qorshayaasha ugu jirto in ay dalka ka fuliyaan mashaariic kale oo ay ka mid tahay in ay ka qodan eelal si looga badbaado yiraahdeen haraadka inta badan ka dhaca xilliyada طيب احنا عملنا في الغالب يعتمد على المشاريع اللي تقدم لنا من مؤسسة المنهل أو من جمعية المنهل ويتم دراستها في الغالب مع الإخوة وطبعا هم الإخوة هنا في الجمعية يمكن أكثر ومن فترة طويلة يمكن وصلت المشاريع أكثر من أربع مشروع على مستوى الصومال سواء في أرض الصومال كذلك في مقديشو يعني بلغت ملايين من ضمنها مشاريع يعني إنشائية مثل مراكز الإسلامية والمساجد كذلك عندنا حفظ الآبار والآن نفكر في موضوع السدود باره عمر سير بي صومالي تشانل هرقيسة wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa sheegtay inay joojinayaan ganacsiga lacagta 500 ah ee shilinka Soomaaliga iyadoo ganacsatada ku amartay inay socodsiyaan lacagtaasi sida faahfaahinta warkaan oo inoogu soo diray Maxamed Saciid Yuusuf oo halka inooga soo warramay wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Ibrahim Warsame Qowdhan oo maanta shir jiray ku qabtay xafiiskiisa Garowe ayaa sheegay in Puntland aysan diidin isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga gaar ahaan 500 oo maalmahan buu ka taagnaa suuqyada Puntland kadib markii ganacsatadu diiday waxaan ii sheegayaa aan halka saar ka cadeynayaa dawladdu inaanay diidin lacagta shilin Soomaaliga ahayd in lagu bixiyo cashuurta lagu qaaday inaanay diidin. Miisaaniyadda dalka ayaa dollar loo rogay, dollar baa lagu qaadayaa cashuuraha laguna bixinayaa. Ciddii shilin Soomaali haysatana waa loo fasaxay fursad baa la siiyey iyadoo rayd loo sameeyay lagaga qaaday. سيد راد التايل الراعي بي كفلين دوران وحاولوا دارا دا يامان كواهي السوقية دا تعاقتين لك القرأي العاقت الشمت بغالة هاي لتوجيه لي دولة دا ديدي دولة ما ديدين ما ديدون طلعاقها تلك كتير لقرد اقنا ما ديدون طلعاقها marka kooxadadka waxaan la cadeynaynaa in ay arintaas jir dhacay tahay fursad ay haystaan dadka lacagta dollarka ama ay ku adkaataan marka aan sidan in ay lacag Soomaali cashuurta ku bixin karaan.
sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in aysan dawladdu aqbali doonin in la joojiyo lacagta dalka ka shaqeysa isaga oo ganacsatada uga digay inay lacagtaasi hor istaagaan u sheegayna dadka lacagaha ka ganacsada in iyo ganacsatadaba inaan la aqbali doonin cid lacagta isurtaa ku sameyso oo diideen la qaado ciidamada ammaanka iyo cid kastoo arrintaa ku lug leh waxaa lagu wargelinayaa inay tallaabo adag ka qaadaan siiba bangiga dowladda inuu diiwaangelin u sameeyo dadka lacagaha ka ganacsada oo la diiwaangeliyo si loo ogaado xaqaaqda lacageed ee ka jira suuqyada kitinta caayada oo aan jirin lacagtaas dowladdu saasay ay ugu shaqaynaysaa suuqana inay sidaa ugu shaqayso ayaan rabnaa mas-uuliyaddeeda waxaa leh dowladda federaalka baan heshiis la galgalay dowladda federaalka baan xaq u leh inay keento iyadoo ilaa iyo hadda waxay ku guuldaraysatay inay lacagta waddanka keento waxaan la ogaanay inay iyagu miisaaniyaddooda dollar u beddelo dollar ay ku salaysanto ku dhisan tahay taasaa annaga nagu kaliftay inaanu miisaaniyadda dollar ku dhisan aanu qaadano lacagta 500 ciddii dee ma jirto dadkeennu iyagaa ganacsado iyagaa kala guray iyagaa ayaa dhinaca kale waxaa isla xarunta wasaaradda maaliyadda ee Garoweel lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ganacsatada lacagaha ee sarifleyaasha loo yaqaano iyo agaasimaha guud ee bangiyada Puntland taasi oo looga hadlayay arrinta maalmahan buuqu ka taagnaa ee la xiriirta joojinta lacagta 500 shilin Soomaaliga barnaamijka lagu horumarinayo degmooyinka Puntland oo hay'adda qaramada midoobay ee Puntland ayaa la kordhiyay degmooyinka laga hirgelinayo sida faahfaahinta warkan ee markan nooga soo dirtay Samir Cabdiraxmaan Cabdulo halka inoo soo waranta wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa ay wadaan horumarinta iyo kordhinta degmooyinka mashruuca JBLG uu ka fulo oo ah mid loogu talagalay in wax looga qabto degmooyinka Puntland qaarkood oo ayna maalgeliyaan hay'adaha qaramada midoobay waxaana arrintaasi shir ay si wada jir ah u qabteen uga hadlay meesha ay wax u marayaan labada wasaaradood Maxamed Cali Nuur oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu ka warramayaa meelaha xoogga la saaray intii uu socday mashruucani decentralization-ka oo aan hadda ilaa iyo 2008 ilaa iyo 2012 fiskii koowaad dhamaaday haddana la galay fiskii labaad 2013 ilaa 2017 meelaha badan uu xoogga saarayo ay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd dowladda dhexe ee Puntland barnaamijyada socdo haddana sidoo kale uga qayb qaadan lahayeen dowladaha hoose ee uga qayb qaadan lahayeen barnaamijyada socdo waxaana loo kala qaybiyey 10% oo dowladda dhexe bixiso wax kasta oo horumarina ay kaga qayb qaadato 5% boqolkiiba inay bixiso dowladaha hoose oo ay kaga qayb qaadato barnaamijyada soconaya 85% waxaa ka qayb qaato donoriska ama deeq bixiyayaasha barnaamijyada soconaya xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Jaamac Xasan ayaa isna ka warbixinaya tirada degmooyinka mashruuca JBLG laga fuliyay sanadkii tagay iyo waliba dhaqaalaha sanadkan loogu talagalay in degmooyinka kale uu ku baxo dowladdu waxay ku bixisay mashruuca JBLG-ga ilaa 2011-kii sanadka 2012-ka dowladdu waxay ku bixisay lacag dhan $25,526 todoba mashruuc oo laga fuliyey Garoowe, Boosaaso iyo Qardho mashaariicdaas oo isugu jida wadooyin xarumaha caafimaadka suuqyada iyo goobaha waxbarashada sanadka 2013-ka wasaaraddu waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarinta 6 degmo isla markaasna waxay xaqiijinaysaa inay bixin doonto dhaqaalaha kaga soo aadama guud ahaan mashaariicda laga hirgelinayo degmooyinka Puntland qaabka loo bixinayo dhaqaalahaas lagu horumarinayo degmooyinka wuxuu ka kooban yahay 85% dhaqaalahaas waxaa bixinaya hay'adaha deeq bixiyayaasha oo ka kooban 5 hay'adood US 10% waxaa bixinaysa dowladda dhexe oo ay wakiil uga tahay wasaaradda maaliyadda 5% waxaa bixinaysa degmooyinka oo ay wakiil ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha Samira Cabdiraxmaan Cabdulle Somali Channel Garoowe
جمع حد يقول لي مقالة بربرة يا حال وقفتي كلهم بلارن أو بالرسول كسر وجه ذلك عسى بريتن وقد بد وجه ذين يجي إذا بالرسول ذلك عسى كهذا لنا يكمل إذا هاد مس إما وأهوين الدين تسلم كقاط سيد فاين تورك من نقص ودري محمد عبد الله يسافر يستوال ك النقص ورما هبنك حلا يا أيها واحد شام عدا قول إس بربرة لقو قبته كلهم بلارن أو أقول يهنا تهر إنجليزي لكشر وجه ذين يجي أرضي ذي معلمين تو حكر دكتا شام عدا سي قول إس أقول يهنا دن أولكم مع عبوا مسيس إما horena laba digrii uga soo diyaarisay jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska ayaa waxay Mrs. Ima hadda isu diyaarinaysaa inay qaadato shahaadada PhD waxaanay dooratay in macluumaadka ay shahaadada ku qaadanayso ay ka diyaariso Somaliland waxaanay Mrs. Ima kaga hadashay lecturekeedaasi waxyaabaha ay Somaliland ku aragtay oo ay ka mid yihiin leedhka iyo biyaha magaalada Hargeysa lagu isticmaalo iyo waliba caqabadaha ay bulshada ka haysta nolosha aasaasiga ah I came to Somaliland last year for the first time in July, and I've been stayed 3 months last year, and this is my third trip. Alright, this is the first time I'm giving a lecture, so also you have to remember I'm still a student, so I want all the lecturers to be very gracious and not tell me all the mistakes, just the biggest ones. What I'm presenting is part of my PhD, so I'm in the middle of my PhD, so I'm asking mainly questions. I haven't written my thesis yet, so I'm still in the middle, so you'll have to be patient with me. And at the end, I want you to ask questions, and I want you to tell me what I got wrong and what I got right, because I'm going to be speaking about Somaliland, which you know about 1,000 times more about Somaliland than I do, okay? So I'm going to need your help with this lecture as well. So in my PhD, I started out by looking at the business community. I interviewed about 50 different business people from all different sectors. And as I was doing my work, I got interested in how private sector people, so business people, how they were involved in urban infrastructure. So that's what I'm going to talk about a little today. And this is systems, water, electricity, and you notice there are a lot of systems, networks, and these all help us in our daily activities, right? So, you know, if we didn't have electricity, we'd all be really, really hot because the fans wouldn't work. And we couldn't have any industry, right? We couldn't take any of the goods from the markets. We would have a very difficult time getting all the livestock to Berbera. It would be very difficult getting the ship to travel. So I'm talking about all the things that make our society work. It is a great honor to us that Ms. Emma is here tonight with us. She is a PhD candidate from Oxford University from the United Kingdom. She's helping BA from the Faculty of Economics, then Master of Arts, and now she's doing PhD. Ms. Emma, we are very appreciable to welcome you to Girls University in Berbera. So I'm saying to you, welcome. Mohamed Abdullahi Sofriste Somali Channel, Magalada Berbera. dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa lagu soo waramayaa in ay gubeen alaabo dhacay oo isugu jiray sharaab saliid iyo alaabo kale kuwaas oo ka soo ururiyeen baqarada magaalada ku yaala sida faahfaahinta warkaanu magaalada Boorama inooga soo diray Abdiftah Axmed oo halka inooga soo warama shaqaalaha dowladda hoose ee Boorama ee maanta gubay alaabtan dhacday ee isugu jirtay sharaabka baastada saliidda iyo alaabo kala duwan waxay ka soo aruriyeen qaar ka mid ah baqaarada iyo tukaamada ku yaala gudaha magaalada Boorama waxaana horkacay howlwadeenadan ka tirsan dowladda hoose ee Boorama gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama Maxamed Faarax Dheereeste waxaana alaabtan taariikhdoodu ay dhacday expire-ka ee hadii ay bulshadu isticmaalaan waxyeelo dhanka caafimaadka ay ka soo gaari karto waxa lagu
gubay godka qashinka ee magaalada Boorama waxana goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah libaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama kuwaas oo hadaladooda marka la isku soo aruriyo ay ku soo biyashubanayeen inay bulshada ku dhaqan Boorama ka qabtaan wax kasto caasimadkooda wax yeeli karaya waxana nuu gudbinaya dadka ee waxaan ku raadaa ka ganacsanaya waxyaabaha dhacay ee dadka dhibta u keenaya dadkeena waxa ku dhacay xanuunada la garanayn xanuunadan waxa u sababa waxyaabaha dhacay ee lambarka ma laga bedelayo cid kasto masuuliyad ka saaran tahay waxaan leenahay laga joogsan leenahay rag beenida maxkamada ku socota waxa jirta durba chuqchuqayn badan ba jirto mooday inay chuqchuqayn badan jirto taana waxaan leenahay yeeli meen hadan lahay ee kansalka golaha deegaanka degmada degmada anaga ka masuula qaadan mayna wax kasto oo umada iyo dadka iyo damiirka wax yeelaya qaadan mayna kula tacadii mayna maxay ahayd cid kasto iyadu maxay ahayd ay u sheegan halka maanta ugu mahadcelinaya bakhaarada iyagu si ixtiraamay ee iyagu macna maanta dalbaday in laga qaado alaabta lana soo gubo waxaan ugu baaqayaa bakhaarada kale ama ganacsatada kale haysa alaabta dhacday guryahooda yaalaan ee bakhaaradooda yaalaan in ay iguna soo wareejiyaan ay ku soo wareejiyaan dawladda hoose halkii taa hore aan marinay in baan iyadana marin doona sidoo kale madaxa hay'adda dhowrista agabka iyo adeegga ee gobolka Cumar Axmed Cadaabo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu ka shanqariyay in hay'addiisa si weyn ugu soo dhalaali doonto xilka ka saaran gobolkan gaar ahaan sidii ay u soo aruurin lahayd waxyaabaha dheedkoodu u dhacay ay bulshadu isticmaalaan ee yaala gudaha gobolkan waxaan leenahay inta kale haday ee magaalada ganacsiga Boorama sidaa sharaf leh dadkaasi soo diiwaangeliyo soo diiwaangeliyo aniga dawladda Soomaa keena hadii wargelinta laga soo jawaabay hay'adda dawladda hoose iyo hay'adda tayinta waxay qaban doonaan baaritaan sharciyadooda shaqo ku gudanayaan gudoomiyaha ku xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama Maxamed Faarax Dheereste ayaa isaguna waxa uu balan qaaday inaysan ka caajisi doonin howlaha noocan oo kale isla markaana ay ku dadaali doonaan sidii ay gudaha Boorama ugu nadiifin lahaayeen waxyaabaha ay dadka isticmaalaan ee taariikhdoodu ay dhacday waxaan ognahay maanta dhaqaatiirta hadda dib ugu noqotaan ama dhaqtarada dib aad u noqotaan cudurka kansarku inuu magaalada aad ugu tiro batay wax kalena ma sababin waa alaabta dhacday ugu wax la keenaa waxa la waxa hargeysa alaab ka dhacda waxa kaloo la keenaa waxa la waxa wajahaa alaab ka dhacda waxaanu nahay gobolka khasaare tiray wixii Soomaaliland ka dhaca haddaynu inaga oo dhinac ka wada joogna aynu waxa iska qaban weynana dee bulshadu way dabar go'aysaa dhammaan imika wax dhimashada 80% waa kansar wax kalena maaha waa sharaabka iyo buskudada iyo waxa macmacaanka la isticmaalayo hal baa soo raaca habada soo raacda waxa weeyaan dawooyinka la isticmaalay weliba dumarku isticmaalaan waxaad ogtihiin iskinka bini'aadamka ilaahay siduu u sameeyey waa sida ugu wanaagsan dawadii ay dumarku isticmaalayeen ay islahaayeen jirkiina wax kaga dhanga dhalaangadiya ayaa ku dhacaysa waxay noqonaysaa boogo iyo nabro finan imika inta inan aan soo bixi karin kulley dawa laga wada warqaba wax kalena ma sabiin oo dawooyinka dhacay bulshada mid baan u leenahay waxaan u leenahay waa bal waxaad iibsanaysaan dheydkiisa hoos u eega weliba idinkoo aad ugu fiirsanaya dheydkiina waa la bedelayaa maanta waa la farsameynayaa bal aad ugu foojignaada halka aad ku aragtaana iska soo gudbi Cabdi Fatax Axmed Somali Channel magaalada Boorama gudiga loo xilsaaray dayactirka wadada wadaagsin ayaa maanta waxa uu kulan ku yeeshay xafiiskooda oo ku yaala sarta dheer ee Amal Plaza ee magaalada Gaalkacyo gudiga ayaa waxa uu iska wareysanayay sidii uu u dardargelin lahaa hawlaha dayactirka wadada wadaagsin waxa ayna gudigu sameysteen qorshe hawleed iyo waliba sidii ay u kala hormarin lahaayeen hawlaha dayactirka wadada wadaagsin ee ay doonayaan in ay qabtaan sidoo kale ayaa gudigu waxa uu u mahadceliyay deeq lacageed oo ay sheegeen in ay soo dhiibeen jaaliyada reer Puntland ee dalka Sweden kuwaas oo doonaya in ay uga qayb qaataan hawlaha lagu dayactirayo wadada wadaagsin wuxuu ka mid yahay shirkan oo shirarkaysa caadiga ah oo hawlahaas lagu falanqeeyo ama istaraatiijiyada wadaitaanka hawlaheeda lagu go'aamiyo waxaad ogsoon tihiin in ama ha ahaado gudaha miyiga ama magaalada in hawlo badan ee ku saabsan adeega jidka wadaagsineed laga soo qabtay oo lagu arkay warbaahinta oo dhan
meel fiican boona maraysaa hawsheedii waxaan dhawaan rajaynaynaa inaan bilowno dadka bannaanka jooga iyo kuwa gudaha waa la hadlaynaa waxaan leenahay jidka wadaagsan wax ku soo darsada ee baadiyaha oo degan dhulkaas inta u dhow aad iyo aad bay wax u muujiyeen wanaagsan haddana wax kalaa ku haray oo laga doonahayaa idinkana waxaan rabnaa wixii aad awooddaan inaad ku soo darsataan dadka soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan iyadoo halka lagu hagaajinayo ay tahay akoonka waddadu ay ku leedahay xawaaladda amal ee la yidhaahdo waddada wadaagsan lambarkiisuna yahay 54 29 lacagtan hadda gacanta aan ku hayo waa lacag $5,000 ah oo ay jaaliyadda magaalada Fakasjo ee dalka Sweden ay ku soo hagaajiyeen anigoo ah gudoomiyaha gobolka Mudug lacagta $5,000 ana aan ku wareejinayaa hadda guddiga si akoonka waddadu ay leedahay aan loogu rido waxaan leenahay intii bixisay maalka Ilaahay ha u barakeeyo bedelka khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo hawshaas waddada ee dheer waxa aynu sugaysaa waa in annaga iyo idinka iyo innagoo dhan oo wixii aynu hayno tala iyo tabarba isu geyna Xasan Xuseen Xasan Somali Journal Galkacyo Ajalada UK gobolka Helan ayaa deeq kombiyuutar ah soo gaarsiisay dugsiga sare ee Marag ee Dahar sida faahfaahinta warkaan noogu soo diray Axmed Deeq Maxamuud oo Xasan oo Dahar inoogu soo warrama Jaliyadda ku dhaqan UK ee kasoo jeeda gobolka Highland ayaa soo gaarsiisay deeq dugsiga sare ee Mubarak degmada Dhahar deeqdan oo ay ka mid ahaayeen kombiyuutarada wax lagu barto maamulaha dugsiga sare ee Mubarak degmada Dhahar Ibrahim Aadan Jaamac iyo waliba ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Mubarak Dhahar ayaa dhamaantood soo dhaweeyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen jaliyadda ku dhaqan UK ee kasoo jeeda gobolka Highland anigoo ah Maxamed Cabdi Haaruun kana tirsan ardayda wax ka barata Mubarak Secondary School ee gobolka Highland gaar ahaan magaalada Dhahar waxaan mahadcelinayaa jaaliyadda reer UK ee gobolka Highland ee ugu deeqday qalabkan dugsiga sare ee magaalada Dhahar bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo magacayga la yiraahdo Cawil Cabdi Jaamac waxaan ku faraxsanahay in jaaliyadda UK ee gobolka Highland ee soo gaarsiisay qalabkan kombiyuutarada iyo laptopada dhameystiran oo xood iyo oo dhan wata aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda UK ee ka soo jeeda gobolka Highland in soo gaarsay qalabkan aad iyo aad u mahadsan yihiin Ibrahim anigu ah Cabdi Qadir Aydiid Geele oo ka mid ah ardayda dhigatay Maarek Iskandari ee Dhahar waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay deeqdan kombiyuutarada ah iyo qalabkan soo gaarsiiyay oo soo gaaray oo ka timid jaaliyadda UK ee gobolka Highland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa Yuusuf Farsame oo ka mid ah cuqaasha ku dhaqan degmada Dhahar ayaa sidoo kale soo dhaweeyay deeqdan kombiyuutarada ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda ku dhaqan UK ee kasoo jeeda gobolka Highland isagoo u mahadnaqaya kuna boorinaya inay intaa ka sii badiyaan waxqabadka ayaa waxa uu yiri waxaan soo dhaweynaynaa deeqdan sharafta badan oo la xidhiidha ee barnaamijka waxbarashada oo ay noo soo gudbiyeen ama ay ku soo taakulayeen dugsiga sare ee gobolka Highland jaaliyadda UK oo kasoo jeeda gobolka Highland runtii waa barbilow fiican waana helay deeqdaas sharafta badan oo waxbarashada qayb ka qaadanaysa waana soo dhaweynaynaa waxa ujeedadeedu u tahay inaanu markhaanti ka nahay deeqdii wanaagsanayd oo waxbarashada ku saabsanayd oo kombiyuutarka iyo biritanka iyo hardiskiga iyo inta hadda la sheegay inay soo gaareen iskuulka sare oo degmada Dhahar ama gobolka Highland taas un baan meesha ka cadeynaynaa waxaanna ku guubaabinaynaa inay soo aad ugu dadaalaan inay gacanta ay ku hayaan arrimahaas oo aanay ka caajisin maamulaha dugsiga sare Ibrahim Aadan Jaamac ayaa isaguna sidoo kale soo dhaweeyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen reer UK anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Dhahar Ibrahim Aadan Jaamac waxaan halkan ka cadeynayaa alaab la soo gaartay oo ka kooban hal kombiyuutar iyo printer maal iskaanarkiisii wata iyo hard disk oo inaga soo gaartay jaaliyadda UK ee ku taala oo kasoo jeeda gobolka Highland waana kuwa kan halkaasi inoo saaran Alla subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa sida ay mataqaanaa yacni xilka iskaga saareen inay wax ka qabtaan baahida ka jirta dugsiga sare oo haysata
هرنا هانتي باهيو آدي آدي أفر بدأيهين هدنا لكن أي نقطي إنه مركة هرة أي سو في لابان أي نمعناها إنه مركة حقا حفيزكا أي وحكا قبطان قارهان إلكتروني قرين عيسي سي متقانا وحاوية مركة أي غم نقطو بربيلوغي أي متقانا يكبو حين لهايين باهيدي سكول كو مركة أي ستي سلاسين آدي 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 mahama kugu horeysay soo gaarsiiyeen jaaliyada ku dhaqan UK ee ka soo jeeda gobolka Highland deeqaha lagu horumarinayo waxbarashada iyagoo hore uga qayb qaatay ismaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Dhahar waa Ahmed Maxamed Hussein TV ga caalamiga Somali Channel Dhahar gudoomiyaha naafada gobolka Sool iyo xubno kamida ururka naafada ee gobolkaasi ayaa ka hadlay mucaawinada Turkiga ee sheegay in naafada gobolkaasi aanay soo gaarin saamiga ay lahaayeen sida faahfaahinta warkaan noogu soo diray Cabdikariin oo halka inuu soo warrama naafada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka maray xafiiskooda ku qabteen kulan ay isugu yimaadeen ayaa waxay kaga hadleen in ay si weyn uga cabanayaan gargaar dhawaantan lagu qaybiyay gudaha magaalada Laascanood ay sheegeen in aysan saamigi dadka naafada ya xafiis kubo uu kulaha aan waxba laga gaarsiinin halkaasii oo gudoomiyaha naafada ee xarunta gobolka Sool Sheikh Mubarak ayaa sheegay inuu si weyn uga xun yahay dadka naafada ee ku dhaqan gobolka Sool oo tiradoodu gaaraysa 1500 oo 800 oo kamid ay ku nool yihiin gudaha magaalada Laascanood oo xafiiskoodan ay hay'adaha iyo dadka gargaarka bixiya iyo samafalayaashu ay si toos ah u soo gaarsiin jireen sida ay naafada u gaarsiin lahaayeen ayaa muawinada imaanta shalay tahay lagu soo gabagabeeyay gudaha magaalada Laascanood aan xafiiskooda waxba laga soo gaarsiinin waa sida uu gudoomiyuhu sheegay in aan gargaar la soo gaarsiinin xafiiskooda waxana kamid ah adaladiisa sida tan ururkii naafada qaybiisii kala duwanaa kunti abatin baana ay muujinayaan ururku abatin kana waxay ka muujinayaan caawimada gobolka soo gaadhay ee Turkiga ku deeqay dadkii naafada ah ee gobolka wax iyaga ka soo gaaray oo urur ahaan gacanta loo geliyay ma jirto abatii kaana waxaanu gaarsiinaynaa gaar ahaan oo aanu weliba si toosa aanu ugu sheegaynaa barasaab gobolanqaad uu sameeyey inuu kaga baxay iyo guddidii loo xilsaaray howlahan oo aan danayn dadkan iyaga ah in caawimadii gobolka soo gaadhay oo aan qayb siyaal kulahayn nalaga siin haddii aanu nahay dad oo aan ugu jilcisana weli oo nahay dad naafa oo gumnaad oo kii gumnaad oo nahay balse guddidii iyo maamulka minna lagama hawshaan laguma taran kacabashaas aanu jiranayn inta xil iska saaran waxaa ka jira hadeer inta hadeer kuu muuqato hal qof oo maxay tahay hal qof oo kamid ah oo maxay tahay kurwis inta lagu yimi la qoray ma jira inta muuqato cid kale si gaar loo soo Cabdikariin Olol Somali Channel magaalada Laas gudahana daawadeelinta ayaan ku soo gabagabeelina warkeenii caalamka waa Sacadiye Garab oo inkaga tagaysa amaana alaw salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.